nin odayaa yidhi oday dariskayga oo 70 jir ah oo waligii salaad aan soo gelin oo khamrigana aan habeen iyo maalin u kala saarin ayaa ila darisay haddu igu keen arag haddu arkaano in ila socdana dhib baa qabsane oo oday dhib badane aqalkiisa sheedan iniga tilmaamiye hay soo sheegin aniga waaye wixii dhibaato in soo gaadhana in ka isgaarsiiyo marhaba albaabkii baa garacay waa shanti galabnimo sabab hurdo ka soo kacay qorradii khamriguna miiska u dul taalo islaan male ilma male wa kaligii buu nool yahay dhowr iyo toddobaatan jir saal barbaray way ag fadhiisteen albaabkii markuu ka furay ina jamaaca nahay masaajidkan ka soo buuqanay waa ku soo ziyaarannay haa ma ziyaara haa ha ziyaarada waa naqaanay u kaadiyay buu qolkii buu ku noqday lacag buu soo qaaday ziyaaradii wuxuu mooday qoladii tariiqada ee suufiyadu bari goor reeraa waa ziyaaradii shaqabale keen oran jeedey buu iska dhamaatay oo maleen baa ana xaqiiqa jibuuti buu iska dhamaatay xaqiiqna mooyaan yaa ziyaaradu waxa isku bedeshay ilaahay dartii qofka loo ziyaarinaya oo waxa bedeshay ilaahay dartii baan ku soo buuqanno ku soo ziyaarinay waxa duyana kuma sidno waxa duyana kuma kaama doonayne khayrka jamaacada ka yar dhageysan wada dhageysanay kasu yaa war dad lacag diida markeena lacag ma qaadano ay wali inta noolahay waa qof lacag diida way ku weey maxaa tihiin ma anaku adeer lacag ma qaadane laakin waqtiga dadka ka qaadana waqtiga laba tan midna ma nasiin karta soo furista lacag diida ma anaba arkay buu la yaab ku noqoto muqti khamrigan halkan ay taala jamaacad halkan iska fadhisteen indhaha ka qabsadeen hayda anaku jamaacad waxaanay martiya magaalada heblaayanka imanay dadka muslimiintan ziyaarinaynay ka bukaan u ducaynaynay ka dhibaateysan baan ogaanaynay dadka waaweyna waan soo buuqanaynay dhalinyaradana masaajidkan ugu yeedhaynay halkii hadalka markay uu furfurmay wax lacagna ma qaadataan may ma qaadano oo lacagta ayay naga bixiya bil maali wa nafsi bil maali naftayda iyo maalka ayaan ku soo baxay ilaahay bay markaa kala hadlay cadamadiisi aakhiradii noloshii dambe qabrigii qiyaamihii u fikiray markaa waxaan hadalka adigu leedahay waligay ma maqal buuri waligay wax hadalka ila soo gala ma maqal buuri maxaad iga rabtaa nadar ii sheeg lacag waad igu diideen wax kala sheegta waxa ka rabnaa anagu laba qof aan nahay amirkii iyo jamaacadii odayaashii miskiidka joogaane inaad jamaacad u tagto aad soo salaantid bas intaasaan ka rabnaa ma intaas ahaa waan raaci darkii uu soo xidhay dhaladii khamriga halkii buu ka yimid qurradii la socdo saatii uu jamaacad u soo raacay wuxuu yidhi salaad ma aqaano waxa waxba ma leh iska weysayso weysa ma aqaano kana ku ag fadhiisana siduu sameeyo sameey salaad ma aqaano kana kugu ag tukane siduu isagu u sujuudo u sujuudo suu rukucan u ruku halka intii uu sameeyay ayay linear iyo muus yar iyo shah yar markiiba u dhigeen maqribki baa lagu eedaamayba dadkii xaafadu way daawanayaan odayga hebel hebel baa maanta tabliiqi miskiidka soo geliyeen war tabliiq ma soo gelin ilaahay baa soo geliyay يا سوق الشيء لئن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم ام علي النبي مرق هذا الك كلها دغال بودر دغال دغال خيبر بو النبي بودر انه صباب يهود لكن النبي كدب الله وحري علي اوغو مي الله دغال ما بو كيري لا سيد اي كنقنيا مرق ابو النبي علي دغيس بو كيري مد يك كمدو سببتا الله كسو هديو ايا جيلكيس عصص كا خير بدن maqsuudka qitaalku waa maxay hidaaya looga dal lahaa haddii dadku iyakoona lala dagaalamin ay diintii ka dhageysanayaan oo diintii ka qaadanayaan dagaal meesha ma imanayo ugu dacwa muqaddam ala kulli shay dacwada ka horreysa wax walba jamacaddi waxay raadi war anagu ma soo geline ilaahay baa soo geliyay daayadee daaya salaadii maqrib uu la tukaday bayaankii buu la dhagaystay cishaaygii buu la tukaday cishaaygii intay soo kaxay bay masjidkii keenaan haddana salaadii fajar isagoo lugihiisa ku socday masjidka soo galay toddoba maalmood isagoo salaadii laazimay dambigii ku jirana ka dhexbaxay tiisii baa timid oo ilaahay waa ka mana qaatay wa inna axadakum la yacmalu bicamali ahli annaar xataa maa yakuun baynahu wa bayna annaari illaa diraac فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل الجنة
فيدخلها وكي حديث النبي الله انت تاكين لك مركي النار توقع ايا الهي جل وعلا قدرك هرقو قرنا ايا الله هر مرينة دندج اعماش جنة الله وعين تدوان مع المضوع عبادة استي صدابا للرجين الهي جنة نكو قليل لان قاتمة بي لهو أبج حسن الخاتمة وشيء غالية أنك جماعة بري أنك خارجين ودنا ذا قال ذا شيء ياه أي الله نوش يا جنين مسلم أو الصومالية لكن ماشي عن جو نوح حجر أفرت كيلومتر وأبو قني من أضاي يودادي ساكو قياس الدوري اللي حدجر أركاس ويا جماعة هل كيف تيم حقا يا ضل كي وان كيمان محاوت ما دم ذات كمسلمين هنا سو زيارة بس شيء وخرج كي يعني قبل حيا بالمال والنفس او فيزا هو دن كان لما هلا سياد كو هشين الله باب بحيا رزقا قادو ما دال كن وادي من اما عزكو قال ما دل كو قال ما حد انا سامعك ده جماعه دي مسكيت كاس جوغان انا مر على دونين تنو مسكيت حد ما تجاوا حد مال ما كلنا صلاه ديدن الله باب بقولي لكن مر حدات بري ما جوغتان واحد ها وني ما بقولي ذلك الصومالي يقول كيس الرباعي صومالي هاي كالة صومالي يقول كيس والله قصينا صومالي إسلام لماذا نزعنا هم وقته صوما أفكا صومالي يقول حسينا يا هاي النمر شو نوي مده مالين تيد دمبه ما صور دو ويني نصيب جماعة دو حالة سعودة وضي مركي استهودية ذلك الصومالي مركي استهودية مد قرابة دي سي إزقرتين بركاس ورن برمي كيبل هبل هذيك اللي ورنجري بها بحات كشقة يا سايمك وضن كان شقة يا أنا كان نور ديمان يقول شقة ما جرتي لكن جامعة ما دكتها بني وضل كي مرقي لجوجنين جامع يا ذا هيدا وقوم تقول ديمان بيرستا محاي تاي بليشك وعند حرير كل بدأ الدولة ضد الدرس كده حيان برتاوي علاقة بين الدول مركز وكويل حرير كهذه إله نقدر حيان برتا مركز ولمي صلاة دبوا قلب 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 marka xiriirka adiga ilaahay naga dhaxay ma barata marka suulimay professorada jaamacadda ee niidhiga xiriirka adiga ilaahay naga dhaxay ma ka hadlaan iyagu ma yaqaanan marka saa lagu waxba maad barin baa lagu yiri hadiis ka maadan maqalo nabi gulee yahay a'mar ummati ma bayna 60 wa 70 umr al ghalib ka ummadayda buu nabi gulee yiri wa tadabatan ya lixdan inta u dhaxaysa adiguna waxa leedahay dhowr lixdan jir baanahay intee sidoo London tabu keydi salaada idin waxa leedahay waa galab galab xiriirka adiga ilaahay naga dhaxayna waa daciif kuwan wax ku dhigana waxa tir xiriirka maba yaqaanaan sidee kula tahay buu keydi aw aqligaaga rushdigaaga hadalka siiro basiire jamaa'ad u tiri